madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar adag duldhigay guutooyin ciidamo ah oo ka dhisnaa sida ay dowladdu horeyba u sheegtay gudaha Puntland oo muddo ka badan hal sano mushaar qaadanayay la diiwaan geliyay xoogga dalka ka tirsanaa in mushaaraadka laga jaro ciidamadaasi waa ciidamo ay kala hogaaminayaan ilmo diyaano iyo weliba jimcaale jaamac takar sababta mushaarka looga jaro maxay tahay dembiga ay galeen oo ay dowladdu beegsanayso barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu alla idmo haddii nidaam dowladnimo lagu dhisay ciidanka gudaha Puntland joogay oo arrin qaranka quseeya ay ahayd sababta hadda loo hiifay ilmo diyaano iyo jimcaale jaamac takar maxay tahay haddii loo dhisay in ay qaran Soomaaliyeed dowladda dhexe oo ummadda u wada dhaxaysa ay ka mid noqdaan sababta hadda mushaaraadka looga jaray ayaa noqonaysa su'aalo dul hoganaya qof kastoo Soomaaliyeedna uu doonayo inuu wax badan uu ka ogaado Puntland miyaysan qayb ka ahayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maamulka halkaasi ka dhisan miyuunan ahayn maamul sharci ah maxay tahay sababta ay dowladdu uga carootay u diiday uga saartay liiska loo kansalay guutadii 54aad ee ciidanka danab isla markaana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dembiga jimcaale jaamac takar uu galay maxay tahay waxa jirtay lacag laga xayiray jimcaale jaamac takar oo muddo uu dowladda ka qaadanayay si qaas ah lacagtaas intii hore ugu baxday in isaga uu horey u qaatay laakiin akoonkiisa ku jiray ayaa la xayiray waana tilaab ay dowladdu leedahay waxaynu kaga jawaabaynaa dembiga uu galay jimcaale jaamac takar barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa socdaalkii mudug iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani maalmo ayuu qaatay waxaad moodaa inuu socdaalkan uu ku soo beegmay xilli uu xasan sheekh ku fashilmay socdaalkiisii mudug waxaa muuqata inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu raadinayo sabab uu u fashiliyo mar kale socdaalka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaad markhaati ka tihiin in dagaal sukaya laba qabiil la isugu dhuftay si socdaalka mudug ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani loo fashiliyo waa shaqayn weyday mar kale ayaa la bilaabay 48 saac ee ugu dambeeyay in la qalqal geliyo socdaalka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa la yiri deegaan galmudug ka tirsan ayuu rabaa inuu booqdo macquul ma aha waa xadgudub waxaan arkayay xildhibaanada xasan sheekh taageersan ee mudug ka soo jeeda qaybta galmudug oo dhaleecaynaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani wax badan oo qarsoon oo arrinta ku saabsan waa noo muhiim aniga xaqiiqadii ugu imaanaysa wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa qabyaalad xaggayga ka shaqayn mayso qofna qabiil kuma taageero qofna qabiil kuma fogeeyo sababtan ku leeyahay mataqaanaa Soomaalida intooda badan maskaxdooda qabyaalada ka buuxda marka waa inaad u sheegtaa waxaa laga yaabaa marka aad wanaag sheegto oo aad wax wanaagsan ka hadasho qofka koowaad wuxuu isweydiinayaa ma isku qabiil baa qofka uu ka hadlay saynan taa u dhicin Cabdullaahi Balwaan wuxuu u dhaxeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne xasan sheekh iyo dowladdiisu waxay noo sheegeen in muddo dheer ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Puntland joogeen isla markaana ay xaq u leeyihiin inay ciidamada ku soo biiraan xuquuqdooda ay siinayaan kuna tixgelinayaan maadaama dowladda Soomaaliya meel walba oo dalka Soomaaliya kamid ah ay iyadu ka taliso waana soo dhaweynaynaa bay yiraahdeen waliba iyagoo goodinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay sheegeen tirada ciidanka Puntland ka qoran inay kordhi doonaan xaqna ay u leeyihiin hadday noqoto 10,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidan inay ka samaysan doonaan deegaanada Puntland qarankana uu yahay mid u dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed ciidan kastana ay xaq u leeyihiin inay dowladda ku soo biiraan hadal aad u wanaagsan ayuu ahaa waayahay waxaan u kala saaraynaa marka ciidankii xasan sheekh iyo xamse ay Puntland ka rabeen ma ciidan qaran buu ahaa mise mid qaas ah ma mid u dhaxeeya ummadda reer Puntland ayay ka rabeen mise mid u shaqaynaya xasan sheekh iyo xamse siyaasadooda haddii ciidan qaran ay ahaayeen maxay tahay sababta mushaarka looga jaray madaxweyne xasan sheekh wuxuu ka carooday ciidamadii BSF oo qaarna dagaal looga adkaaday qaarna isdhiibay wuxuu yiri xaq uma leeyihiin mushaar dambe inaan dhisay sabab maxaad ula dagaalami weydeen Puntland
maxaa siciidana ula dagaalami weydeen maxaa kalifay inaad isku dhigtaan maamulka deegaanka ka tirsan ka taliya maxay tahay sababta oo siciidana ula wareegay xaruntii BSF waayahay oo siciidana macadowgii Soomaaliya maya waa madaxweynihii Puntland soo Soomaaliya kama tirsan ha way ka tirsan tahay waayahay sabab kalifaysa in ciidankaasi ay yiraahdaan war annagu waxaan ula shaqaynaynaa Puntland oo qaranka Soomaaliyeed halis ku ah miyay jirta ilaan BSF intii dagaalantay intii kale waxay yiraahdaan war annagu Puntland waa maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya maamulkaasi ayaana ka mid nahay maxay tahay sababta ay dawladdu u diidan tahay ilaan ciidanka qaranka ee jooga galmudug ay ka mid yihiin maxaa ciidanka qaranka ee jooga Puntland ay uga mid noqon weynayaan maamulka Puntland dambiga ay galeen maxay tahay wax mushaara oo ciidanka BSF iyo Jimcaale u soo dhacay ma jiro maalintay isku dhiibeen ama ay la heshiyeen maamulka Puntland halka waxa ka cadaada marka madaxweyne xasan sheekh iyo dawladdiisa in aynan Puntland ciidan qaran ka dhisan oo ay ka dhisteen ciidan iyaga danahooda fulinaya in ay isku dhacaan maamulka iyo ciidanka dawladda xasan sheekh qarannimada Soomaaliya shaqo ku mara ee wadanaha madaxweyne xasan sheekh madaxweynaha danihiisa ayaa ka horeeya marka danaha qaranka Soomaa sida darteed ciidankii halka ka dhisnaa waa ciidan u shaqeynaya danaha madaxweyne xasan sheekh isla markaana wixii danaha madaxweyne xasan sheekh u adeegaya ay kor u qaadayaan wixii qaran Soomaaliyeed quseeyana shaqo kuma lahayn waxa la yiri marka guutadii kontri afraad waxa lagu bedelay guutada 26aad hay xaruntii Garowe waa laga rarayo waxa xarun looga dhigayaa magaalada Laascaanood ruwaaye maba xumo in guutada 26aad la dhiso in xarun looga dhigo waqooyi bari ma xuma in Laascaanood ay fariisimo ku yeeshaan ma xuma waana soo dhaweynayay guutada kontri afraad maxaa loo kansalay danaha xasan sheekh maxamuud ay fulu waayeen danaha xasan sheekh muxuu yahay in Garowe la weeraro in Garowe amni darro noqoto in Puntland dagaal uu ka dhaco in la isdilo in amaanka meesha ka baxo in jiritaanka Puntland la baabiyo waayahay guutadan 26aad ma waxay difaacayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed maya maxay qabanayaan intii uu qaban waayay Jimcaale Jaamac Takar oo qaran quseeya maya qaran ma quseeyo danaha madaxweyne xasan sheekh qabyada ah danaha madaxweyne xasan sheekh qabyada ah ayuu dhamaystirayaan guutada 26aad Somaliland intay ku durqaan dhulka calanka Soomaaliya laga diidan yahay aadimayaan lagama yaabo in calanka Soomaaliyeed ay burcagayaan hargeysa geeyaan Somaliland ay la dagaalamaan maya ee waxay doonayaan inay Puntland weeraraan guutadana saasa loo sameeyaa waxa la raadinayaa marka nin Jimcaale Jaamac Takar kala ah in la helo si guutadii 26aad ay booska kontri afraad ay gasho halkaasna uu qalalaasyo kale ee qaybta caasimada galmudug caasimada Puntland ee Garowe la halka marka arrintu marayso wali madaxweyne xasan sheekh wuxuu riixayaa uu leeyahay qabyo ninkeeda dhamaystireen bal Jimcaale nin lamida aan halka ka samaysto maanta waxa uu cadaada marka shacabka Soomaaliyeed shacabka reer Puntland madaxweyne xasan sheekh inuusan ciidan qaran dhisanayn oo ciidan shakhsiyeysan oo danaha uu isagu doonayo u fuliyo inuu dhisay waana u suurtagali weyn hadda ayuu 26aad Jimcaale ku bedelayaa BSF-na waxa la ii xaqiijiyay in lagu yiri beesha Leyle Kase oo loo malaynayo ama uu xasan sheekh ka tuhumayo inay tabasho badan ka qabaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayuu xasan sheekh la xiriiro wuxuu yiri BSF booskii ay banaysay ayaan idinku bedelayaa wixii alla iyo ciidan ay haystaan beesha Leyle Kase oo maleeshiyada oo abaabulan oo dagaalami kara halay duwan galiyo waxay galayaan booskii ilmo Diyaano maadaama ilmo Diyaano ay door bideen intii dagaalanta mooyaane inta kale in ay midnimada Puntland ay ka shaqeeyaan hadda Leyle Kase la baadi goobaya si booska BSF ay u bedelaan booskii kontri afraadna booskii 26aad lagu bedelayaa ilaa iyo hadda madaxweyne xasan sheekh waxa ka muuqda mid uu ummadda lagu sii kala fogeynayo waana wax aad u farxo dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka jecel nabadda iyo dawladnimadana arrintaas aad ay uga soo horjeedaan
gobolka mudug soomaaliya dharbaaxa siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu madaxweyne xasan sheekh kala kulmay mudug socdaalkii nabadda uu islahaa kor u qaad wuxuu ku soo dhammaaday socdaalkii qabyaaladda waxaa fashiliyey isla garbihii madaxweyne xasan sheekh ee socdaalkaasi hormuudka u ahaa puntland wax shaqaa kuma lahayn waxaa fashiliyey qoladii ka dhaadhiciyey madaxweyne xasan sheekh inuunan booqan dhul aan ahayn dhul hawiye waxaa fashiliyey madaxweyne xasan sheekh qoladii ka dhaadhiciyey in uu abud waaq ka weecdo laakiin uu booqdo deegaanada kale socdaalkiisii nabadda iyo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa fashiliyey kooxdii ka dhigtay socdaalka beesha hawiye taasoo micno gaara u samaysay hogaamiye kooxeedna ka dhigtay madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya intaa markay dhacdo waa tii uu cararay gaalkacyo ka tegey muqdisho ku laabtay waxaa durbadiiba daaha ka rogmay marka socdaalkii nabadda ee puntland iyo madaxweyne siciid cabdulaahi dani si uu u fashiliyo madaxweyne xasan sheekh wuxuu isku dhuftay laba beel oo walaala oo halkaa wada deganaa dagaal sukayo gadaal ka riixayay oo beesha shiiqaal iyo sufre ayuu madaxa isku geliyey dagaalkii isla markiiba waa qaboobay dad nabadda jecel iyo horumarka ayaa arrintaasi ka shaqeeyey waxaana baaba'ay qorshihii madaxweyne xasan sheekh ee lagu hor istaagi lahaa nabadda iyo socdaalka madaxweyne siciid cabdulaahi dani markay taa shaqayn weyday hadda qorshe kalaa la wadaa marka madaxweynuhu waqti badan uu ku bixiyey beesha sacad iyo majeerteen inuu qoorta isku geliyo inay dagaalamaan dagaal majeerteen iyo sacad ah gaalkacyo uu ka dhaco dhowr jeer bay ka meermeereen beesha habargedir sacad iyagoo og waxa uu yahay madaxweyne xasan sheekh maanta qof u dhimanaya oo ballanqaad xasan sheekh maxamuud naftiisa ku weynaya horta ma jiro waa oday been badan waa oday aanan aqoonin xitaa walaalnimada iyo sharafta iyo deegaanka marka haddii xitaa maanta la yidhahdo xasan sheekh dartiisaan u dagaalamaynaa berito ayuu dhabarka kaa jebinaya marka qof isku halaynaya ma laha dhowr mar marka wuxuu isku dayey sacad iyo majeerteen inuu dagaal ka dhex abuuro laakiin waa shaqayn weyday waxaan baraha bulshada ku arkaynaa marka 24 saacii ugu dambeeyey xildhibaano xasan sheekh taabacsan oo beel ahaan ka soo jeeda sacad habargidir galmudug degan gaalkacyo degan oo ka fal celinaya waxay ka fal celinayaan socdaalka madaxweyne dani waxay leeyihiin deegaan galmudug ka tirsan ayay ciidamadiisu gaareen wuxuuna doonayaa deegaankaasi inuu booqdo saacadaha nagu soo aada wax la aqbali kara maaha galmudugu gudaha u galaya daniyow haddaad ka joogi weydo waxbaad arkaysaa waa dagaal baa dhacaya waa la isdirayaa hamoodin marka wax xaqiiqo ah oo ayagu ay dhab ahaan uga hadlayaan ee waa arrin uu madaxweyne xasan sheekh gadaal ka taagan yahay si kale oo sacad loo kici karo markii la waayey waxaa hadda laga dhaadhicinayaa sacad dhulkii uu lahaa ayuu dani ku xadgudbayaa waxaan rabaa marka inaad xaqiiqda ogaataan madaxweyne xasan sheekh ilaa iyo hadda wuxuu qaadan la'yahay socdaalkaasi nabadda ee madaxweyne siciid cabdulaahi dani shaalkaa nabadda uu hugsan yahay wuxuu qaadan la'yahay sida jawiga nabadeed iyo socdaalka mudug ee madaxweyne dani waana sababta kalifaysa inuu qayladhaantiisu ay gaadho heer uu isku soofaynayo ama uu iska horkeenayo dadka wada dhashay ee mudug gaalkacyo wada degan laakiin u malayn maayo hadda in wax badan ay ka shaqayn doonaan arrinka uu wado madaxweyne xasan sheekh waa laga dharagsan yahay gaalkacyo qof kasta oo majeerteena iyo qof kasta oo sacada way og yihiin xasan sheekh iyo xulfadiisa deegaankaasi inaysan weligood waxba u qaban markhaati waxaad ka tihiin haddii xasan sheekh hawiyanimo wax looga helayo ama heraabnimo wax looga helayo ama qabyaalad lagu taageeri karo madaxweyne xasan sheekh muddo 8 sano ayuu dalkan maamulayaa deegaan gaalkacyo qaybta galmudug weligii waxba kuma darsan ma dhisin mashaariic dowladnimo kama hirgelin waxba kama qaban dhalinyarada beesha sacad ee ka soo jeeda gaalkacyo qaybta galmudug weligii waxba uma qaban marka maxay kaga duwan yihiin soomaalida inteeda kale yaa u dhiman kara maanta yaa maanta u dhiman kara yaa madaxweyne xasan sheekh dartii naftiisu weynaya ciidan kastood maanta u abaabusho madaxweyne xasan sheekh maalintuu darihiisa ka waayo albaabaduu ka xiranaya sida hadda ka socota deegaana ka tirsan puntland marka fashil inteeda la eg weeyaan wixii ku soo kordhaa guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu alla idmo go'aankii maxkamadda sare iyo arrinta galmudugna waan ka soo warrami doonaa dhaawac intee la eg bay ku tahay guddigii doorashada ee xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh fuustadii uu riixay isagay ku soo laabatay wuxuu islahaa ku dhabarjibin uga dhig
qorshe siyaasadeed uu isagu watay laakiin arrintu asagay ku soo noqotay kulamo adag oo ilaa iyo xalay ka socday madaxtooyada villa soomaaliya oo arrinta maxkamadda sare quseeyey qayla dhaanta xisbiga madaxweyne xasan sheekh